Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan asxaabta ku xiran shaaciye wan show soo dhawaada ayaan idin leeyahay maalmahan waad gaabiseen I don't know waxaad u gaabiseen laakiin aad iyo aad ayaa u gaabiseen waan idin ku dhaliilayaa taas dhalishana qaata insha Allah number 1 waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aalo gaagaaban oo dad badan ay soo weydiyeen dadka lama wada gaaro su'aalaha waxaan sidaan oo kale uga jawaabayaana waxay tahay dadba ma aragtay adiga hal qof ahaan marka ii soo weydiiso waxa ka faa'iidaya boqolaal kale ayaa ka faa'iideysa ilaa iyo kun ruux ayaa ka faa'iideysa sidaa darteed ayaan ugu talagalay number 1 horta waxa soo laabtay arinta Somaliland ayaan ku bilaabayaa boqortooyada barakeysan insha Allah Somaliland waxaan leeyahay marka fiiriso dokumentiyada la iskaga baahan yahay Somaliland waxay dhahayaan maadaama gobol ama maamul dhisan in badan ay yihiin certificate-ka oo birth certificate-ka ah dhalashada Somaliland waa la aqbali karaa ayay yiraahdeen because Somaliland cuniga maanta 20 jirka ah shahaadada dhalashada la siiyay dowladu way haysaa koobigeedii waa diiwaan gelsan yahay sidaas darteed ayay u dhaheen waa la xareynayaa dhanka kalena waxbarashada iskuulada jaamacadaha dadka badnaa waxay dhahaan Somaliland ma la aqoonsanaya Somaliland dowlad ahaan looma aqoonsana laakiin systemka waxbarashada ee dhulka ka jiro waa la aqoonsan yahay cid diidi karta ma jirto okay because aqligaaga fiiriya sidee xamar lagu ogolaanayaa sidee baydhabo lagu ogolaanayaa sidee kismaayo lagu ogolaanayaa sidee maaragtay afgooya lagu ogolaanayaa sideena lagu ogolaanayaa buula burde sideena burco iyo boosaaso lagu ogolaanayaa hargeysa lagu diidi karaa aqligaaga horta ma ku siinayaa kaa ma ku siin karo waxay rabaan hala baxaan Jubbaland Puntland Galmudug Hirshabelle Koonfur Galbeed Soomaaliland waxay rabaan hala baxaan laakiin waxay ka yimaadeen dhul Soomaaliyeed ayay warqadahan ka imaadeen waa la aqoonsanaya taa markaan ka soo gudbo arinta dadka raba in interview xagee ka dhigana horta waxa wanaagsan interviewga inaadan ka dhiganin Kenya balaayaha ku dhacdo Kenya ayaan laga dhigan adoontaasi aniga iga san waaweyn waxba ha u dhiibanina codkan bal ila dhageyso hadda codkan gaaban ila dhageyso so dhibaatadaas ayaa ka jirto kuwa sanka waaweyn oo hal jibaar saddex jibaar aniga iga san waaweyn waxba ha u geysanina barnaamijyadiina wareejiya Turkiga u wareejista waxa u wareejistaan xataa India haddaad lacag helaysid oo India aad aadi karto u wareejiso haddaad aadi karto wadamadan kale u wareejiso hadda the best waxa u hay India dadkii ku noolaa aad iyo aad ayay u soo galayaan runtii magaalada aan ku noolnahay Columbus shan ruux oo India ka soo wada gashay ayaa sanadkan soo gashay joogta so why marka Kenya kugu qorta kugu geliyay iska ilo Kenya oo dhan inay jirto iyo in kale balaayaha tagta wadan ma aha kuwa okay there is ma ahan ha u tagina sidoo aniga idin la hadlay weligeed lug aan leeyahay ma dhigin Kenya hadd ka dibna dhigi maayo umana socdo okay taawa marka taas Kenya iska ilooba dokumentiyadiina ama interviewgiina meelaha kale geysta ka soo tag marka taa waxaan u soo gudbeynaa xilliga la furi doono in badan waan ka hadlay laakiin waa la soo celceliyay I don't know xilliga la furi doono waa bisha 10-aad lixdeeda hadda ma la furaya ma furan yahay hadda ma apply gareen karaa dad badan ayaa dhahaya linkiga soo dhig linkiga aan ku soo dhiga intee ka keenaya aniga dawladdaba ma soo dhigine aniga been ha iga sugin walaalo macaan wax aniga aanan haynin oo dawladdi
laga sugay aanan keenin aniga kuma keeni karo. Marka ay leedahay linkiga keen, waxaad ay leedahay been ii sheeg, been kuma sheegi karo. Aniga marka dawladda ay ku dhawaaqdo linkiga dawladda ay shaaciso, anigana markaasan kuu shaacin karaa. That's why magacaygi shaaciye u yahay, waa kuu shaacinaya anigana. Laakiin wax aan jirin inaan kuu keeno ha iga sugin. Taana waa taas. Tan kale, haddii ma aragtay aan apply garaysanayo DV lottery-ga, sawir la'aan ma ku geli karaa? Maya, sawir la'aan laguma geli karo, sawir ayaa lagaa rabaa. Isla su'aal kale oo sawirka la xiriira waxay tahay, oo asxaabta ka mid ah isoo weydiiyeen, kulli markaan ka jawaabayo waa isfahmi doonaan, waxay leeyihiin iyagana sawir caadi ah ma isticmaali karaa. Nope, ma isticmaali kartid. Sawir caadi ah ma isticmaali kartid. Hab ayaa loogu talagalay sawirka, cabirka, size-ka, everything normalka noocu u ahaanayo, dhinaca aa fiirinaysid, habka wax u fiirinaysid, kulli hab ayaa loogu talagalay, habkaasaa raaci. Haddii systemkaas aadan raacin, automatically waxaa ku soo diidayo computerka. Taana waa taas. Marka wixii kale oo su'aala insha Allah si wadareed ayaan uga soo jawaabeynaa. Taadi kale ha iloobina qaybta reeliska, mar walba su'aalo ayaan kaga soo jawaabaa qaybta reeliska indhaha ku haya. Okay guys, intaan dib dambe u kulmi doono, follow soo dhaha, YouTube-kana soo booqda, labadaba waxa ku qoran Shaaciye One Show. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta intaanan barnaamijka gudugelin, waxaan kaa codsanayaa in YouTube-kaygii Shaaciye One Show aad soo booqato, follow soo saarto haddaadan follow ku ahayn. Sidoo kalena Facebook-ga aad hadda naga daawanayso, isagana haddii aadan follow ku ahayn, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Ballanteynu waa janno, janno Allah na wada geeyo annagoo dhan meeshaan ku soo xiran, ku soo biir insha Allah.